Cabdikariin Muuse Qalbidhiga waxa ah sirkaal ka tirsan oo UNICEF ayaa waxa si weyn loogu xasuustaa markii ay dawladda Soomaaliya u dhiibtay dalkaasi Itoobiya. Markii uu xurriyadiisa helay, waxa uu socdaalada kala gadiisan ku soo maray qayb ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto. Waxa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadan kana soo degan ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhaweeyay. Cabdikariin Muuse Qalbidhiga iyo wafdi uu hoggaaminayo safiir ku xigeenka Soomaaliland oo fadhiya dalkaasi Kenya waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay qayb ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Libaano, Saladin, qayb ka mid ah xisaabta siyaasadda iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasii hadal soo dhaweynay ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhaweynayay Cabdikariin Muuse Qalbidhiga. Waftiga ballaaran ee uu soo horkacay ambassador ayaa leh safiirka Kenya, safiirku xigeenka Kenya, waftigaas oo isaguna uu hoggaaminayo mujaahidka weyn Cabdikariin qalbi dhagax baa u garanaysaan. Waxa weeyaan waa mujaahid adkaysiga iyo dhagaxa haddaanu lahayn meesha kamuu soo baxeen. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa waa caasimaddii Soomaaliland, dal xora oo xalaal aanu kugu soo dhaweynaynaa caasimaddiisii. Waxaanu ku leenahay waa magaaladaadii, waa deegaankaagii. Welcome Hargeysa ku soo dhowo anigoo ka wakiila golaha deegaanka caasimadda ku hadlaya afka maayarka caasimadda oo wakiil kaga hay. Anoo ka socda golaha wakiilada xildhibaano badan baan ku soconaa. Halkan waxaa noo sharafay inaan ku soo dhaweyno Cabdikariim Shaxaaj Cabdikariim, inaan ku soo dhaweyno oo awal qalbi dhagax la odhan jiray, laakiin imanka qalbi dahab baan u bixinay. Maanta laga bilaabo waa qalbi dahab. Waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaagii hooyo, waa magaaladaadii cidi kaama leh. Salaadiin buu leeyahay waftigu, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay ambaasadorkii hoggaaminaya. Wax kale maanta hadal kale ma yaallo. Waxaan leenahay welcome to home. Halkan maanta ku soo dhaweynaynaa xukuumad, axsaab iyo shacabba waxay halkan ku soo dhaweynaynaa iyo golayaalba Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax sida dadku u yaqaanaan xildhibaano canaanaanistiisaas aynu qaadayna qalbi dahab marad uu jeelkii ka soo baxay Ilaahay ka soo furfuray. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhawow. Waxa weeye geesi Soomaaliyeed baa tahay, waxa weeye taariikhda ku qori doonta hadduu aan laydmo. Annagu xisbi ahaan horaan ugu ballan qaaday inaanu halkan ku soo casuuno hadduu aan laydmo. Maantay rumowday xukuumad iyo shacab iyo axsaabba waynu midaysanahay soo dhaweyntiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo DG isna halkan marayo. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka iyo magaca golaha guurtidaba, waxaa ku soo dhaweynaynaa mujaahidka dalkiisii hooyo iyo dadkiisii intaba waanu ku soo dhaweynaa. Waa dal Soomaaliyeed, Soomaali meel kastoo joogtaba sidaa Barasaab ku sheegay qalbiga iyagu wuu u furan yahay. Waa soo dhaweynaynaa, kalgacayl baan ku soo dhaweynaynaa, walaalnimo baan ku soo dhaweynaynaa, wanaag baan ku soo dhaweynaynaa. Adiguna waabad ka xag jirtaa mujaahid oo jaar dhow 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 baynu nahay, oo laba waddan oo aada isugu dhow dhaqan iyo dhalashaba wadaagana waynu nahay, waananu ku soo dhaweynaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waxaanu kaa tacsiyadeynaynaa xadhiggii gardarrada ahaa ee ugu dambeeyey ee lagugula kacayna, waanu kaa tacsiyadeynaynaa mujaahid Cabdikariin. Waxaa sharafna ah inaanu soo dhaweyno maanta waftigan ballaadhan ee horkacayay ku-xigeenka ambaasadorka Soomaaliland ee dalka Kenya, waftigan oo ka kooban aqoon-yahan Cabdikariin oo loo yaqaano qalbi dhagax, iyo odayaasha iyo ugaaska iyo waftiga kale la socda. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaan kal iyo laaba, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca gobolka Maroodi Jeex. Cabdikariin isaga ayaa goostay inuu Soomaaliland yimaado. Socdaalkiisa uu doonayo inuu dhul badan ku marana uu Soomaaliland ka bilaabo. Runtii message-ka aanu maanta diraynaa waxa weeye Cabdikariin oo Hargeysa ma aha meel lagugu dulmiyayo, waa meel sidaa lagugu soo dhaweynayo. Dhulka kalena way kaaga duwan tahay, waayo adiguna waxa aad dooratay inaad socdaalkaaga ka bilowdo Soomaaliland. Ma noqon doonto dhul kale oo lagugu dulmiyay Hargeysa. Hargeysa waxay noqon doontaa meel si wacan lagugu soo dhaweeyo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Muuse qalbi dhagax, isagoona si ballaadhan ugu mahadceliyay dadweynaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta ku soo dhaweeyay magaalada Hargeysa, sidoo kalena sheegay inuu socdaalo kala gadisan ku soo marayo dhulka ay Soomaalidu degto. Sidoo kale Cabdikariin Muuse qalbi dhagax waxa uu sheegay inay magaalada Hargeysa dhowaanima doonaan qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa UNICEF. Walaalayaal, daqiiqada kuma soo koobi karno inaan idin dhahno waad mahadsan tihiin. Waxaanu isku leenahay abaal waqti dheer shaqayn doona, hiil iyo hoo. Sidoo kale waxaan idinka sidaa salaan
آدي آدو باحد بدن جبهة ودنيق وحرين توقع دينية قدومية هيدا أدميرال محمد عمر عثمان إيوه حقيها قود جبهة ده عبد الرحمن الشيخ مهدي مادي او ايقونا قدنيار سن معلمها صوص عضا إنه يصوب بوغدان سومالي لان هرقيسا يمن دونان يوحا يكود داري كران وكالي سيدو كالوحون نقن دونا كلي دقدقاء غواص ميدا دا دورا سعطان وحا اقر شاي سنين يقودهان اي امد سوماليات ووالا لها وقد يدن ادو تاقيرتي إنه امهد عليان وذاقان وحي هيل ايهو ايه اسكاشيا وحاولوا نهدد ولا لا وقدموا البايكر نحيسه وحريب محمد كوسار ستار تي في حرقيسا.